Diblomacy Media ayaa daawanaysaan idilkiinba ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay. Qaybtan wararka Soomaalida ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa 26 bisha 11 Noofembar 2025. Haddii aad igu cusub tahayna waan hubaa in wararka aad ku qanci doonto ee subscribe-ta hayga hilmaamin. Bixintan saaxiibayaal waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay diyaargarowga beesha Ciise ay ku doonayso in ay xafladda maamuuska xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa shalay galab waxa uu gaaray magaalada Shiica ee gobolka City ee gobolka Soomaalida halka isagii wafdi uu hogaaminayo waxayna ku wajahan yihiin magaalada Saylac. Jabuuti ayaa lagu soo kala tegay waxaana ku soo kala tegay wafdiga uu hogaaminayo Ugaas Mustafa iyo wafdigii Somaliland. Waxaana wararku ay sheegayaan in heshiiska uu soo gabagaboobay mar dhowna la filayo in Ugaas Mustafa iyo gandihiisu ay la hadli doonaan warbaahinta. Haddaba saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyay ayaynu idinla wadaagi doonaa haddii alla idmo tallaabooyinka ay qaadayso beesha Ciise iyadoo weli ay jirto arrimo sidooda u taagan. Waa hagaag subscribe-ta saaxiib hayga ilaabin wararka dunida muslimka iyo wararka kale ee Soomaalida iyo Etoobiyana akhbaaraadkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabo waxaan ku horeynayaa saaxiibayaal sida laga yaabo in wararkeenii hore aad kula socoteen beesha Ciise ayaa diyaarinaysa xaflad aad u ballaaran oo lagu maamuusayo xeerka Ciise ee caalamiga noqday isla markaana lagu qabanayo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Sel. Khilaaf ayaa jira Somaliland iyo odayaasha ama guud ahaan beesha Ciise iyada oo Somaliland ay isku dayday ama ay ishoristaag ku samaysay qorshaha ay beesha ku doonayso in xafladda ay ku qabato magaalada Saylac iyada oo aynu ogeyn in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu sheegay in amni darro ay ka dhalanayso kadib qiimeyntoodii isla markaana sidaas ay ku joojiyeen balse wafdi dhanka Somaliland ka tagay oo uu hogaaminayay taliyaha guud ee sirdoonka Somaliland iyo wafdiga odayaasha ee uu hogaaminayay Ugaas Mustafa ayaa kulamo waxa ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti halkaas oo kulamo waqti qaatay ama maalmo ay soconayeen oo loo kala dabqaadayay markii dambena la filayo oo la rumaysan yahay in ay isku yimaadeen ayaa dhexdhexaadintii uu sameynayay madaxweynaha waddanka Jabuuti ugu dambeyn lagu guuleystay in lagu dhameeyo khilaafkii la xiriiray dhanka qabashada xafladda ay beeshu doonaysay inay ku qabato magaalada Saylac ee lagu dabaaldegayo buugga xeer Ciise. Si kastaba ha noqotee Ugaas Mustafa iyo wafdiga uu hogaaminayo iyada oo lagu kala tegay Jabuuti ayaa waxay soo gaareen magaalada Shiica ee ka tirsan gobolka City ee deegaanka Soomaalida halkaas ayaa dadkii ugu badnaa ay isugu yimaadeen oo ka soo jeeda beesha Ciise waxaana wararku ay sheegayaan in wafdiga uu hogaaminayo Ugaas Mustafa Ugaas Maxamed iyo gandihiisa iyo dad aad u tiro badan oo magaalada Shiica ku sugan maalinimada maanta ah oo taariikhda ay tahay 26 Noofembar ay u dhaqaaqayaan dhankaasi iyo magaalada Saylac. Waxaa aad u soo dhawaaday waqtigii kama dambaysta ee beeshu ay doonaysay in ay ku qabato xafladda magaalada Saylac iyada oo haddii alla idmo loo midlan yahay qabashada xafladdaasi 5 bisha Diseembar ee soo socota ee 2025 waxaana beeshu ay wadaa qorshayaal culus iyo diyaargarow kama dambays ah oo xafladda lagu qabanayo. Wararka hoose ee aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ugaaska iyo wafdiga uu hogaaminayo ee gandaha gaaray magaalada Shiica ay sheegeen in la soo dhameeyay dhankaas iyo Somaliland arrimihii jiray iyada oo weli hadallo hoose oo nuxnux ah ay jiraan balse haddana Somaliland waxay si rasmi ah u ogolaatay in xafladda lagu qabto magaalada Saylac wafdigana waxa ay ku sii baxayaan dhankaasi iyo Saylac oo iyada oo halkan oo Shiica ah lagu diyaarinayo dad aad u badan isla markaana ay gaareen Shiica naftirkeeda gaadiid badan oo dhankaasi ee Jabuuti iyo Ethiopia ka yimid iyo Somaliland oo dadka halkaasi ka daabulaya dadka aadaya Saylac ayaa loo sheegay in gaadiid lacag la'aan ah oo dad ay ku tabaruceen ay joogaan magaalada Shiica isla markaana iyagu ay dadku daabulayaan inaysan isku qarash gareynin gaadiid kale haddii aysan dadku iyagu gaadiid u gaar ah aysan wadinin ciddii ka maarmi kartana sideeda ayaa loogu sheegay. Marka xaaladdu meel aad u fiican ay maraysaa waxaa sidoo kale la filayaa in iyadana
la gebagabayn doono marka ugaaska uu gaaro magaalada Saylac. Arrimaha khilaafka ee dhanka beesha Samaroon oo iyadu weli ka soo horjeeda arrinta ku saabsan qabashada xafladda lagu qabanayo magaalada Saylac. Siyaasiyiin iyo madax culus oo ka soo jeeda dhankaas iyo beesha Samaroon ayaa iyagu qabaa in si rasmi ah loo oggolaado xafladda walaalaha beesha Ciise ay ku qabsanayso magaalada Saylac. Haddii horey aynu u ogeyn rag uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib, waxaa kaloo isna arrintan ka hadlay Cali Xaamud Jibriil oo inuu yahay ama aan filayaba inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland. Isaguna waxa uu sheegay in xafladdaasi dhaqan ee beesha ay qabsanayso ay tahay in la garab istaago oo aan wax dhibaato ah lagu samaynin, maadaama dadka meeshaasi degan ay yihiin dad walaalo ah oo wiil iyo aabbe iyo wiil iyo abti ay islamarkaana xumaan dhexdooda laga samayn karin. Wax ay ku jaban tahay oo dhibaato ah oo ay u dhibayso xafladdaasina aysan jirin. Dhulka iyo deegaanka haddii la isku haysto waa macno kale iyo waqti kale, laakiin xaflad la qabsanayo ayay dadku inta badan ay u arkaan inaysan iyagu ahayn wax caqabad laga dhigo. Waa xaflad dhaqan oo aan ahayn xaflad siyaasadeed. Marka xiisad kastaahi oo jirta oo horey u sii jirtay xiriir lama lahan. Haddii uu jiro dhul muran ay isku hayaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo arrinkaas sidaas ayaa looga xaajoonaya, laakiin tani lama xiriirto dhulkaas iyo khilaafkaas iyo waan goosanaynaa iyo annagaa leh. Laakiin maadaama beeshu ay deegaanka ku tahay magaalada Saylac waxna ka degan tahay, waxay doonaysaa oo keliya in iyadu ay magaalada ku qabsato xafladda, islamarkaana halkaas dabaaldeg ay ku qabsato oo xafladdii ugu weyneed halkaas lagu diyaarinayo oo qaybo aad u badan oo ka kooban umadiyowga Soomaaliyeed ay ka soo qaybgelayaan. Beeshana dal iyo dibadba dadkii micnaha lahaa ay isugu yimaadeen Shaca iyo deegaanada kale ee hadda laga baxayo. Wafdiga galabta soo gaaray magaalada Shaca ayaa iyagu la filayaa in berrito subax halkaas ay ka baxayaan. Haddaba ugu dambeyn arrinta waxay u muuqataa in si wanaagsan ay ku soo dhammaatay xafladdaasina beesha ay ugu dambeyn dhinac ooga dhacayso. Wixii soo kordha ee kaleetana saaxiibayaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii eebbaweyne uu raali ka noqdo. Subscribe-ta saaxiib ha iga ilaabin, gambaleelkana taabo. Xusuusnow warar kale jira waan idinla wadaago, tusaale ahaan wararka dunida muslimka ama caalamul islaam. Si gaar ah ayaan u xusnaa waxyaabaha bariga dhexe ka taagan, sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Soomaalida gaar ahaan siyaasadda xamar si gaar ah ayaan idinkula wadaagaa. Sidaas la mid ah wararka ku saabsan Itoobiya iyo Eritrea waxyaabaha ka soo kordhayba. waa hagaag saaxiibayaal intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo inaad subscribe tii saartaan nabadii.